haatanna Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo ku tagay isbitaalka Guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale wasiirku kormeeray xarumo caafimaad oo degmadaasi ku yaalla, sida uu warbixintan oo ku faahfaahinayo wariye Burhaan Maxamed Cabdi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee gobolka mudug ee magaalada Gaalkacyo. Wuxuu sidoo kale wasiirku kormeeray xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka iyo madaxa qaybadyada iyo mas-uuliyiinta MCH-ka ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Dr. Faarax Jaamac Xasan ayaa waxa u kurgalaya habsan u socodka adeegyada wasaaradda caafimaadka ee gobolka mudug, waxaana kormeerkiisa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Dr. Cabdirasaaq Xirsi Xasan. Marka uu soo dhammaaday kormeerkaasi, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Dr. Faarax Jaamac Xasan waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisa. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waa maalintii labaad ee aanu ku joogno booqasho rasmi ah wasaaradda caafimaadka ee aanu ku joogno gobolkan mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaanan magaalada Gaalkacyo iman, waxaanu soo marnay laba degmo, degmada Xarfo iyo degmada Bacaadweyn. Intii aanu ilaa shalay joognay magaalada Gaalkacyana, waxaanu kula kulannay dad fara badan oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka. Waxaanu soo booqanay cusbitaalkii weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Waxaanu kaloo hadda joognaa xarunta gobolka ee caafimaadka iyo MCH-ka ugu da'da weyn gobolka mudug. Runtii waa booqashadii noogu horreysay aanu ku nimaadno gobolkan mudug. Waxayna ujeedada booqashadu ahayd inaanu soo aragno xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha ka shaqeynaya. Runtii waxaanu soo aragnay shaqaale aad dadaalaya, si fiican u shaqeynaya, iyadoo ay jirto marxalado adag ama dhaqaale ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ay jirto, ayaanu soo aragnay. Aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka magaalada tan Gaalkacyo, gobolka mudug iyo Puntland guud ahaanba. Waxaan rajaynayaa in howluhu halkaa ka sii socdaan, dadka insha allah publicga ah adeeg caafimaad oo wanaagsan ay helaan baan rajaynayaa insha allah. Mana noqon doonto markii ugu dambeysay aanu nimaadno gobolka mudug, waa kusoo noqon doonaa, waa idinla shaqayn doonaa. Wixii warbixina iyo wixii baahiya iyo wixii horumara ee aad noo sheegteen oo aad ku mahadsan tihiin, wixii wasaarad caafimaad ahaan aanu qaban karno, waxaanu diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno, inaanu wax ka qabanno. Waxaan rajaynayaa inaanu si wanaagsan u sii wada shaqayn doono insha allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa waxa uu sidoo kale kormeeri doonaa degmooyinka xarumaha caafimaadka ee degmooyinka gobolka mudug. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.